xaflada furitaanka tartanka ee xifdinta quraanka kariimka ee ciidanka booliska Soomaaliya taasayto iyo la kadalacsi iyo la qabdi biladka Muqdisho gaar ahaan holka akadeemiyada ciidanka booliska Soomaaliya ee General Kahiye munaasabadan oo ay goobroo ka hayeen mas'uuliyiin shal duwan oo ka tirsan goleyaalka wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka diinta oo qaftay wasiirka amniga oo sigaar booliska hooskoyas koorenti way bamilaysay tii gudaha way wana hadhawayay martida iyo kulanka jeedsiga sharaxay madaxa wacyigelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Sheikh Salaad soona sheegay muhiimadda islay tartankan inta lan qabada ciidanka booliska Soomaaliyeed jeedada xafladaana loo dhigana waxa waayay in la dhiirigeliyo wafaada ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliska dad aqoonta diinta aqoon fiican diinta islaamka in aad ayaan ugu faraxsanahay waxa kale oo aan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku soo biiraan barnaamijyadan oo kale intood sasato weba goobta ka hadlay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta culimada diinta Soomaaliyeed ee ku qayb galay kulankan oo geekay la ka dhaafray tartanka ciidanka booliska Soomaaliyeed taasi oo ciidamada la sheegay intii la ka dalacsii doon absida ilaahay buu ilaahay noo abuuray iyadaasay runtii ku sugan tahay kuna lagana helayaa adduunyada iyo aakhirada liibaankeeda marka waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen cabsida ilaahay fil khalwa wal jalwa marka la kal yahay marka dad lala joogo marka dhib la qabo marka la faraxsan yahay marxalad kasta oo maraxisheenna ka mid ah waxaan isu dardaarmaynaa sida ilaahay noo leeyahay watazawaduu faina khayra zaadi taqwa sahay ka dhigta waxaa sahay u khayr badan ilaahay cabsidiisa qof u taagan afka aqoon-yahanadan ku hadlaa afka bulshada rayidka ku hadlaa wax alla wixii wanaagsan ee la sameeyo siiba labadan qodob aan hadda sheegay amniga soo hagaagay oo ciidamada booliiska iyo ciidamada qaybahooda kala duwan amniga aada hagaajiseen iyo garsoorka soo hagaagaya intaba inaan sharaf ka sheegno ammaanno marka saasan waxaan ku ahay garaadada layga maqane sarkaal baan ahay oo qarsoon oo idinla shaqeeya niyadda idinka jecel oo shir kasta iyo howl kasta aad ku najaxdaan oo aad qabataan inaan la qarinin baan ka shaqaynaa in ciidankan booliskeenu ku tartamo waa sharaf sharaf lagu daray wey idan waddanka dhab wuxuu olba soomaaliya la dhihi jiray xagga malaayiin xufaad caalamka loogu ammaanahayay malaayiin xufaad bay soomaaliya leedahay maanta hadda waxaa soo baxaya insha allahu mar dhow malaayiin xufaad oo ciidanka noo soo bixi doona mustaqbalka hadii la yiraahdo barakallahu fiikum barakallahu fiikum hadda qur-aanka qofkii barto ku tartamo qiimihiisa waad ogtahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur-aana wacallama waxaad ugu khayr badan qofkii qur-aankaas barta dadka sii barahayo in ka dambeyntii weyba meelo ka dahwey taliyaga ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal sulub axmed firir iyo wasiirka diinta oo qaftay xukuumadda soomaaliya sheekh muhtar rogow iyo wasiirka umuro amniga gudaha dowladda federaalka soomaaliya jeneraal cabdullaahi sheekh faratag la sheegay runtii booliiska iyo wasaaradda waxay iska kaashanayeen towciyadaas laakiin waxaan u malaynayaa maanta booliiska inay noogu yeereen ayna leeyihiin haddaan kaftamo ee wasaaraddu hadday culimo soo dirdiri jirtay culimo markaa waa haysanahay waa mahadsan tihiin inayna leeyihiin culimo ay joogto isqarinaysaa soo baxday hawsheen annagaa ku filan inayna leeyihiin waana ku mahadsan yihiin waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwii lagu daydo oo wax weyn oo maaragtay maantay aan maskaxda ku hayno ka bedeli doona ciidamada qalabka sida iyo aragtida ciidamada qalabka sida ay dadka soomaaliyeed ay ka qabaan wax weyn ka bedeli doona inaad noqon doontaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa kugu dhowaleere aqra yowmul aqra yaa kugu dhowaleere waxay igu dhowbuyo ninka igu salli badan oo salliga mataqaana aada u badiyo kan kasta kan uu iga jecel badanyahay oo salliga iga badanyahay baa igu dhowbuu yiraa leyda hadduu saas yidhi sayidina caaishana waxaa la warsaday dabeecaddii nabiga ka waran baa la yidhi xadiiska luu ahaa dabeecadda nabiga waxaa weeye tiri kulligiis qur-aanku ahaa buu yidhi qur-aanka ayuu ahaa dabeecadda nabiga odhan qur-aanku ahaa buu yidhi marka dabeecadda nabiga hadduu qur-aanka ahaa qur-aankiina annagaan maanta kor u qaadnay waxaan u malaynahay nabiga goon doona annagan insha allahu ciidan ahaan booliis ahaan iyo insha allahu maxaa la yidhahdaa
korsada noogu horeysa oo maanta tartanka loo furayo general subud iyo taliyashiisa waxaan ka codsanayaa inay waan ugu mahadcelinayaa sida ay arrintan u soo sameeyeen inay joogto nooga dhigaan oo ay koorsooyinka noo badiyaan tartanka qur-aanka ah oo ay maxaa leeyahay dadka allabiga loo tirayo loo badiya xafiid qur-aanka oo dadka sarakisha loo qaadanayo loo badiya muxuu ahaa xafiid qur-aanka insha allahu annaguna ku shaqayn doonaa siyaasa cadna waa la imaan doonaa haddii la yihaahdo ibraahim cabdullaahi isaag raadiahay t v garlaadi xarada ciidanka booliiska soomaaliyeed ee jeneraalka hiye muqdisho